habeen wanaagsan dhigiisyaal waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiinana waxaa ka mid ah ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya oo caawa hariyay magaalada Guureceel ee gobolka Galgaduud dowladda Saudiiga oo ku dhawaad 2 sano kadib xayiraadii ka qaaday masjidka xaramka oo ka mid ah goobihii uu saameeyay cudurka COVID-19 madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta hay'adda maaliyadda UK kala hadlay taageerida dadkii laga soo barakiciyay magaalada Lascaanood hay'adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ku dooratay hoggaan cusub maamulka masaajid ku yaala suuqa Bakaaraha oo cabasho ka muujiya dood ka taagan masjidkaasi iyo 10 ruux oo ku geeriyooday roobab wata duufaan oo ku dhufatay Koonfurta Hindiya mad kala ku cel warbali warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba Habeen xada isniin soo galeysa taariikhdu waxay ku beegan tahay 17ka bisha Oktoobar sanad 2022 warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim waxa la diyaar Abdirahmaan Sheekh Xasan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Abdirahmaan Axmed Gacal ku soo dhawaada qodobada aad maqasheen oo inta ka faafaysan ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa caawa hareereeyay magaalada Guureceel ee gobolka Galgaduud warkaan waxay noo soo diray wariyeyna Farxaan Axmed Cabdi baraakiicii ugu xoogganaa ayaa ka socda degmada Guureceel ee gobolka Galgaduud maanta ayay magaalada Faaruujiyeen dadkii ugu badnaa kuwaa oo ka cabsi qaba dagaal la maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab keelaya kuwa galmudug iyo xoogaga ahlu sunna wal jamaa ee dhawaan la wareegay gaankooynta degmada Guureceel ciidamada dowladda oo ay weheliyaan kuwa maamulka galmudug ayaa dharaqay ciidan waxa ay ka bilaabeen deegaan u dhow degmada Guureceel ee gobolka Galgaduud ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan kana soo baxay deegaanka Ceel Dheere ayaa waxa ay soo gaareen tuulada Ceel Sadiiq oo Guureceel u jirta qiyaastii 16 kilomitir kuna beegan inta u dhaxaysa Ceel Dheere iyo Guureceel sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo ka sameystay deegaanada Balcad iyo Dumaaye degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyana waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya gaar ahaan qaybta 72aad kuwa oo ka soo baxay magaalada Beledweyne ciidamadaas waxaa la socday sida aynu ka soo xiganay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan gudoomiye xigeenkii degmadaas lama oga ujeedka ay halkaasii u soo gaareen tan iyo markii ciidamada ahlu sunna ay la wareegeen gaankooynta degmada Guureceel waxaa la dhaqaaqay ciidan duuleedka degmadaas ka bilaabay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa galmudug waxayna saameyn ku yeelatay xaaladda degmada Guureceel oo aad u kacsan dhinaca kale ciidamada ahlu sunna ee ku sugan gudaha degmada Guureceel ayaa dhankooda waxa ay degmada Guureceel ka wadaan dhaqaaqay ciidan oo ay kaga hortagayaan haddii ay weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada huwanta ah oo la filayo inay ku soo wajahan yihiin degmadan Guureceel iyadoo inta badan dadkii deganaa degmadan Guureceel ay isaga barakaceen Farxaan Axmed Cabdi dowladda Saudiiga ayaa ku dhawaad 2 sano kadib xayiraadii ka qaaday masaajidka xaramka oo ka mid ah goobihii uu saameeyay cudurka COVID-19 warkan waxay noo faahfaahinayaa Farxaan Axmed Baraale Masjidka weyn ee barakeysan ee Makka al-Mukarramah ee waddanka Saudi Carabiya ayaa markii ugu horeysay si buuxda loo furay tan iyo markii uu bilaawday cudurka COVID-19 kadib markii la khafiifiyay xayiraadihii lagu xakameynayay cudurkaasi waxaa meesha laga saaray astaamihii lagu dhajiyay dhulka hoos ee masjidka ee dadka ku cibaadeysanaya ka caawin jiray in ay kala fogaadaan haatan waxaa dadka loo ogol yahay in sida caadiga ahayd ay garbaha isku qabtaan hase yeeshee waxaa qasab ah in dhammaan dadka masjidka gelaya ay talaal buuxa qaateen ayna marnaba iska furin afxirka amba face mask Sacad Maxamed oo kamid ahaa dadkii maanta salaada ku dukaday masjidka xaramka ayaa sidaan warbaahinta u sheegay waxay ahayd runtii maalin taariikhaya 18 bilood ka bacdi oo koronaha iyo xanuunkaasi oo wax badan oo waxa weey maanta xaramka iyo salaadihii uu ka bedelay oo la kala fogaan jiray waa furnaa waa lagu cibaadeysan jiray cumrada waa la aadi jiray laakiin istiraasiyad badan baa la qaadanayay qofka salaadka waxa u dhaxaynayay labada qof hal masir wax ku dhow laakiin saasha ayaa waxa weey maartay waxa soo dhan laga qaaday ilaa xalay waxa lagu shaqo jiray ilaa shalay waraaqadihii istiraasiyada lagu dhadhajiyay isleyshada u dhaxaya musalliinta dhexdooda marka shalay oo dhan baa laga nadiifiyay saasha shajarkii baa salaadkii uu sheekhu istow taraasow wasudul khalal waxa weey isku durdurka faraaqana buuxiyay
iyo oo garabka shashaara runtii waxaan dareemay waxa way maratay lixdad ama runtii dareen aan runtii aanu ka sheekeyn kareen waxa way dadkii lil maqsuul joogsatay dadkaas ma la qabay waxaan dareemay inaan Ilaahay oo runtii oo igu nicmaystay inaan ka mid noqdo dadka lixdadaasi joogay yaani shucuur aan la wasiin kareen laga sheekeyn kareen dadkii waxa way maratay oo in baal isku daray waa runtii shucuurtii dadkii waxa way waa ka garan kartaa salaadkii baa lagu ooyay markaas oo yaani lixdad la qeyroonahay oo haway maratay ilaahay in xanuunkii naga soo gabagabeeyay oo waxa way maratay ilaah naga dulqaaday baa la dareemay dad korontii shucuurtood aad buu ka xanaad waxba nidaamkii isma bedelin waa la boxing garaysta tadbiiq ama ablay la soo dejisay jirto oo la yiraahdo waxa way tamarna dadku kaasi buuxsanayaan salaadka awal waxa loogu talagalay maalintii 100 kun oo qof in ay soo galaan xaramka laakiin hadda waxa la yiri waxa way xaramku intuu qaadi karaba waxa way soo walgali karaan laakiin haddana hal maro dariiqaas oo waxa way maanta la buuxin garashanaya caalamka ayaa waxa lagu soo riyay xayirada caalami ah oo uu soobay cudurka COVID-19 meelaha sidi weyn u saameeyay ayaa waxa kamid ah xayirada masjidka Nabiga iyo Kacbada maadaama muddo 2 sano ah aan cimro iyo xaj loo tagin daafaca caalamka markii laga reebo dadka ku nool Saudiiga dhaxdiisa kadib markii ayaguba ay maraan baaritaano dheeri ah maasanid farxaan madaxweynaha koonfur galbeed ayaa maanta hay'adda maaliyadda UK kala hadlay taageerida dadkii laga soo barakiciyay magaalada Laascaanood warkan waxay noo soo diray wariyeyna maxamed abdirahmaan abdulle madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed abdacsiis xasan maxamed lafta gareel ayaa kulan uu la qaatay madaxa hay'adda FCA ee Soomaaliya ikaail karval kaasoo soo gaaray maanta magaalada baydhabo waxaana mas'uulkan ka socday FCA madaxweynaha koonfur galbeed ay ka wada hadleen xaaladaha bini'aadinimo ee ka jirta deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya iyo doorka FCA ay ka qaadan karto wax ka qabashada baahiyaha dadka dib loogu soo celiyay magaalada baydhabo ee laga soo musaafiriyay deegaanada maamulka Soomaali laanu ka aramiyo kulankan oo waqti qaatay kadib markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo xiriirka caalamiga koonfur galbeed Axmed Madow Nuno Maxamed kaasoo sharaxaad ka bixiyay mas'uulka ka socday hay'adda FCA iyo madaxweynaha koonfur galbeed waxyaabihii ka wada hadleen isagoona dhanka kale wasiirku uu sheegay in hay'adda FCA ay sheegtay in waxay ka qaban doonto ama gacan ka geysan doonto dadka dib loogu soo celiyay magaalada baydhabo ee Laascaanood laga soo raafay xaaladooda بسم الله الرحمن الرحيم مانتا تاريخ تاي تضوي تضنك اكتوبر لغوكم الى كوي لواتنك وحا حارنتكم الجاركة الدولة القوية كم فرق البيت مجالة بيدوة قارحان ملح تويدة نوصو بغضي وفدي وهو قامنا اي ملحا هي ادى اف سي اي ونقوع الصب وبدلي ملح حرق بغشي داسو سوو جفتي اسبرشو in ay isbartaan madaxa FCA ka socotay iyo madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo agaasimiyaalka isbarashada sukow ayadoo la kala qaatay warbixin ku saabsan howlihii FCA ay ka waday sanadihii la soo dhaafay dowlad goboleed koonfur galbeed iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadkan dabayaaqada ee markuu dhamaado 2022 iyo talooyinkii anaga aan ku leenahay dowlad ahaan oo waxyaabaha aan rabno inaan iska kaashano FCA iyo dowlad goboleed koonfur galbeed waxyaabaha ugu muhiimsan ee FCA ka caawiso koonfur galbeed waxa kamid ahaa waxbarashada ee wax badan ka qabatay ilaa 10,000 arday ilaa 200 macallin ay ka taageerto dhowr digmo oo kamid ah koonfur galbeed ayna qorsheynayso magaalooyin kalena inay ka taageersan cusub oo soo socda anagana ku dhiirigelinay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladda xoog saaraysa ay tahay adeega bulshada ee uu koob ay ka tahay waxbarashada aan ku bogaadin waxbarashada inay si laba jibaarto dadaalada ay ka wado iyo midda labaad oo ah FCA hay'ad oo garab naga siin jirtay ee welina naga siinayso dhisidda golaha deegaanada ayadoo la ogyahay inay qayb weyn ka qaadatay ayna bilowday dhisidii degmada Xudur iyo Birdaale haddana howlo kale ay ka wado oo ay Baraawa dhisidda golaha deegaanada ay garab naga siinayso qorshaan ugu jiro sanadka cusub dhowr kale oo magaalo in ay garab naga siin doonto ugu dambeyna aan rabno dhammaan degmooyinka koonfur galbeed in loo dhiso golo deegaano ee ayadana ay ballanqaaday inay garab naga siin doonto iyo wixii kale oo soo haro oo haddii ahaan lahayd arrimaha oo tababarada iyo arrimaha technical training-nada tibetka wax la yiraahdo iyo wax badan oo wax qaban doono dad yoga ku sugan koonfur galbeed marka wuxuu ahaa shir kulan oo isbarasho ah
iyo ayadoo la isweydaarsaday waxyaabaha annaga qaaskan oo aan danaynayn inay FCA garanayso. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo. Hay'adda tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta Muqdisho ku dooratay hoggaan cusub. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen. Doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Halka ay doorashada ka dhacaysay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano xubno ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Doorashada oo ahayd mid gacantaag ayaa waxaa gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ku guuleystay Muuse Haaji Ganjab, kaas oo helay 19 cod. Gudoomiye ku xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa isna loo doortay Saciid Jaamac Cali Qorsheel, kaas oo helay ku dhawaad 10 cod. Dadka goobta ka hadlay doorashada kadib ayaa waxa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ku aamaneen sida ay ugu qayb qaadatay dib u heshiisiinta ka socota dalka iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed u horkeeneen siyaasiinta doonaysa xilka madaxtinimada. Muuse Haaji Ganjab oo ah gudoomiyaha cusub ee xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay doorashada maanta lagu doortay. Intii aan i dooran in aan la wada shaqayn doono, si daacadnu u wada shaqayn doono, meeshaan hunguri laga jirin, anigana aan hunguri ku bixinaayo, xoolana ku bixinaayo, taagna ku bixinaayo, intaas ha layga ogolaado. Waana inta aan u dhaaranayo xildhibaanna ma aha, wasiirna ma aha, madaxweynena ma aha, prime ministerna ma aha. Waa jago u baahan in waqti la geliyo, juhdi la geliyo, xoolo la geliyo, time la geliyo. Intaasna waxaan diyaar u ahaa inaan gelisho waddankan u gelisho. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo qayb gashay doorashada ayaa iyagana dhankooda la hadlay warbaahinta. Horta marka ugu horeysa waxaan ahaan balyeynayaa Muuse ku guuleystay doorashadatan, aana rajaynayna si u guuleystay inuu wax noogu tari doono. Muuse, waa kusoo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa kula joogaynaa, adna garab naga dhigo, hana dhaafin, hana haddaad nagu oradid. Hase ahaatee, markasta waxaan goobjoog u nahay, u taagannahay inaan wixii aan ku fakarnay oo ahaa dalka kan adliis inaan waxu ka sheegno kiin inay wax badan qabteen. Markaasi baan ka ah waana la socday waxyaalihii ay qabteenna. Waxa ugu muhiimsanaayo anigu aan aad iyo aad u jeclaysa waxaa ka mid ah yaan dhaweydoo mar aan islahayn doorashadii baa soo dhawaatay oo habeen banina soo jiidan jirteen musharaciinta, habeen banina soo jiidan jiro loorin jiray su-aalaha la weydiiyey. Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Saciid Jaamac Cali Qorsheel waxa uu yiri: xaruntii tala soo jeedinta Soomaaliyeed haddii maalmo yar hadda sidii xilligii kala guurkii oo anagu guddigii dhisidiisii gudoomiye ka tegistiisii haba u ka mawday, dib bay u soo noolaatay. Shaqaduna waa kow, muxuu ahaa meesha ay ka baraabaysana waa filaynaa isbuucan gudihiisa arrimaha Soomaaliya ugu xasaasisan inaanu ka hadli doono oo aan soo dhigi doono meelaha ku haboon. Hore waxaa gudoomiye ugu ahaa xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Guriye Xaaji Cismaan, kaas oo iska casilay xilka gudoomiyaha. Maantana xaruntaasi loo doortay gudoomiye cusub. Maasanid Farxaan. Maamulka masaajid ku yaala suuqa Bakaaraha ayaa cabasho ka muujiyay dood ka taagan masaajidkaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim. Culimada gacanta ku haya masaajidul Qadar oo ka mid ah masaajidda faca weyn ee ku yaala suuqa Bakaaraha ayaa digniin u jeediyey dad ay sheegeen inay doonayaan in si xoog leh ula wareegaan dhulka masaajidka iyo weliba maamulkiisa. Masaajidkan oo dhisan ku dhawaad 50 sano ayaa waxaa waqafay Allah u naxariistay Sheekh Axmed Suufi oo ka mid ah culimada sida weyn loogu yaqaana gudaha dalka. Sheekh Cali Salaad Maxamed oo ah imaamka masaajidka iyo mid ka mid ah dadka ku tukada masaajidka ayaa waxay sheegeen: sanan fidna la galay, akhri zaman hadii la soo gaaray waxaa iska soo batay dadka hadiya jeer khalqiga Ilaahay inay dhibaan masaajidda inay qabsadaan ku shuruuday cibaadada iyo ehelkada inay ku dhibaan ku shuruuday iyagoo dana gaara goobahaya. Waxaa yimid dad khaarijka ka yimid oo masjidka qabsa oo isku dayay inay qabsadaan oo maaragtay u soo marahaya wasaaradaha iyo maxaan ku yidhaahdaa bahda maxkamadaha iyo halkaas soo maray oo raba halkaas inay dulmi iyo jawr inay la yimaadaan
oo masjidkaas dadkii cibaad dadkii dhisay oo dhex degana oo intaas ayay ku cibaadeysanay inay bannaanka uga saaraan ayaguna ay dhex fariistaan ayagoo dana adduunyo kale dadkaas waxay doonayaan inay dadkii masaajidka qurxiyay oo nadaamiyay oo dhisay inay maaratay ayagoo hay'adaha dawliga u soo marahaya oo dana gaar leh inay ka saaraan ayaguna ay qabsan masaajidkan waxa dhibaya daa'ifa dhibaysan oo daa'ifa oo naftooda iyo shaydaan u siinayay inay dadka ka camal wanaagsan yihiin oo shaydaan iyo naftooda u siinayeen inay dadka islaamka ilaahay ugu dhow yihiin oo ayagu ay ku habay yihiin inay masaajidada maamulaan qoonkaas ama masaajidkan dadka islaamka ku dhibaya oo dadka ka khidmeynaya ku dhibaya oo dadkii masaajidka ku cibaadaysan jiray ku dhibaya waxa dhibaya daa'ifadaas oo bahwaaka la yahay aameesha joogta Dr. Maxamed Axmed Aw Cali ayaa akhriyay war saxaafadeed ay soo saareen culimada masaajidul qadar in shariicada islaamka ay ku caddahay in waqafka aan la milkin karin la dhacli karin la hibeyn karin la iibin karin si kasta oo ay haatana aanu ka wareegi karin waqaf ahaanshadiisii hore inta ay jiraan arlada iyo samadu xitaa qofkii waqfay ayna suuragal haddii uu damco inuu ka laabto waqafkiisii hore masjidka xaaladiisu ay sidaa aan kor ku soo xusnay tahay ay dulan dhaawan oo aan gabasho lahayn ku soo qaadeen shakhsiyaad iyo ururo diin sheeganaya islamarkaana adduunyo raadis ah kuwaasoo ku andacoonayo sheegasho malkiyadda lahaanshada masjidka iyagoo doonayo inay ka dhigaan masjidka goob naraab ah oo aan cibaado u suuban adduunyana looga ganacsado sidii ay hore ugu sameeyeen masjidka hore oo ka mid ka ah dalka oo ka mid ah masiidada dalka hay'adaha garsoorka qaar ka mid ah hase yeeshee aanay jirin ilaa hadda wax muuqda oo sharci ah oo sheegaya in loo yeelay sidii ay rabeen taasoo ay ku dhiirran waayeen dhinacyadii ay la cuskadeen wali waxaa dhegeysanaysaan warka habeenay idaacadda Kulmiye markan ku soo dhawaada qodobadii dibadda ugu yaraan 19 qof ayaa dhimatay kadib markii roobo mihiigaana ay ku dhufteen tuulooyin ka tirsan gobolka Kerala ee Koonfurta Hindiya saraakiisha gargaarka degdega ayaa sheegay in roobkan ay si aad ah u saameeyeen degmooyinka Kotiman iyo Idu halkaasii oo dhimashada ugu badan uu sababay dhulgo wasiirka gobolka Biryani Vizin ayaa ku booriyay dadka deegaanka inay taxaddar aad u badan muujiyaan inkastoo roobabku ay yaraadeen Ra'iisul Wasaaraha Hindiya Narendra Modi oo ka hadlay roobkan ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii loo badbaadin lahaa dadka ay dhibaatoodu saameysay guud ahaan warkii waa caawa aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaa